maanta ay tahay taariikhda ay ku beegan tahay 29ka bisha sanad ee May dalka Koonfur Afrika guud ahaan waxa loo dareeray doorashada guud ee dalka Koonfur Afrika halkan aan ku suganahay waa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ee xaafada Soomaalida ee u badan tahay Mayfia sidaad arkaysaan ba safaf dheer ayaa lagu jiraa dadkan ayaa halkan soo istaagay waqti hore saaka Ali Saydi waxay u soo istaageen si ay u doortaan madaxweynaha marka ayaga ah ay doonayaan inuu doorashada dalka Koonfur Afrika oo madax ka noqdo waxa kamid ah dadka wax dooranaya dadka Soomaaliyeed ayaa kamid ah kuwaas oo codadkooda baxsanay walaw ay yihiin dad yar oo fara ku tiris ah waxa horteeda ka muuqdo wiil dhalinyaro Soomaali ah oo faylkan ku jira oo doonaya inuu doorto madaxweynaha 5 sano ama 4 sano ee u talin doona dalka Koonfur Afrika walaal soo dhawow magacaaga magacii walaal waa Mursal Axmed waxaan kamid ah dadka maareeyta maanta in codkooda dhibtaan rabo waan ku faraxsanahay waa markii labaad aan meeshaan imaado kiiwaan soo galo marka waan soo dhaweynay waan rajaynayaa insha Allah Mursal oo aad u mahadsantahay doorashadan iyo doorashooyinkii hore maxaa farq oo kala dhaxeeya wax badan ma dhaxeeyo doorashadan iyo doorashooyinkii hore waa wadankani mar walba doorashadiisu waa wadan maareeyay adu malayso wadamada horumar ku jira marka waa risaltiga umba isbedeli kara maahane waxba isma bedeli karaan sida wuxuu socdaan Jacob Zuma madaxweynihii hore doorashada waa laga reebay maxaa farq maxaa dhibaato ka iman kara la isdhihi karaa waqti walba waxaan ognahay in markay doorasho dhacdo uu dhaca boob iyo dil iyo in macnaha dadka u dhashay dalkan ama xisbiyada kale laga guuleystay ee rabshado ka ciyaan wax walaahi waa wax cusub waa nagu cusub arrin cusub ma isleyn wax badan dhici doono insha Allah khayran rajaynayna laakiin waxaan isleenahay waa maxaa la yiraahdaa waa arrin ugu buhoon aan hadda kore hor u dhicin madaxweynihii dalka soo maray inuu haddana isagii xisbi kale furto dalkan waa ku cusubtaa marka waa laga yaabaa inay wax isbedelaan in wax u dhicin waa laga yaabaa insha Allah laakiin khayr baan rajaynayna insha Allah adoo maasanta ka maanta gula ku rajaynaya waxaan maanta u taaganahay codaynta maalinta 29ka bisha May waa codaynta ka dhacaysa dalka oo dhan gaar ahaan waxaan ka codeynaynaa magaalada Johannesburg xaafadda Mayfair ee Soomaalidu aad kugu badan tahay doorashadani waxay doorashooyinkii hore kaga duwan tahay waxaa la filayaa in uu dhaco in ay ANC ka hoos marto intii la filayay ee ahayd codka 19 intii ka badan inay hesho taasaa waxay keentay markaa inay xamaasad u yeesho doorashada doorashadani xisbiyadu tartan adag bay ku jiraan lamana garan karayo xisbi soo bixi doona ha yeeshee soo galootiga iyo dadka ajnabiga ah waxaa u roon xisbiga ANC oo ah xisbi ahaa yacni usoo halgamay dalka fahamsan siyaasadda dalka u dagaalami jiray dadka madowga hela yacni tirada badan laakiin xukunka laga haystay xuquuqa fara badanna ilaaliya marka xisbigaas ayaa xisbiga dadka soo galootiga u roon xisbiyo fara badan oo kale oo waxaa jira iyaguna kuwa ku xiga laakiin ashirib nacayb baa lagu eedeeyaa inta badan waxaana la yidhaahdaa waxay ilaaliyaan dana gaar ah marka saasaan u arkaa maanta doorashada saameyn weyn bay ku yeelanaysaa dowladdan hadda talisa waa dowlad dadka oo dhan u siman ilaalisana muxuu ahaa maaragtay dalka iyo dadka ajnabiga soo galay iyo xidhiidhada ka dhexeeya caalamka iyo dowladda Koonfur Afrika waana dal aad iyo oo dad waa urur aad iyo aad yacni xidhiir ballaaran u leh dunida inteeda kale taa kasta kowna waa urur yacni tirsanaya in wax loo taray xilligii uu soo halgamay marka haddii uu waayo yes ha saameyn badan bay ku yeelanaysaa laana ururada kale waxyaabaha ay ku ololeynayaan waxaa ka mid ah inay dadka ajnabiga ka saarayaan dalka us wanting to vote, you know, it's very important to vote, you know, change the our country, hoping for a better change also. And I think while we are voting, we also need to think about people in Palestine, even in, as we know, South Africans are very together. What are our people in Palestine? So that's how I'll be casting my vote today. And wali waxaan ku guda jirnaa inaan idin soo tabino wararka la socda doorashooyinka dalka Koonfur Afrika oo maanta 29ka bisha shanaad ee May dhacayo gobollo kala duwan ayay ka dhacayaan amniga wuu saxan yahay walow daqiiqad ama saacadba saacada ka dambeysa laga yaabo inay wax isbedelaan meelaha qaar ee xisbiyada ay maaragtay ku tartamayaan xisbiyada ugu cadcad ee dalka Koonfur Afrika doorashada loo rajaynaya ayaa waxay ay kaliyeen xisbiga ANC oo talada waddankan hayay ku dhawaad 30 sano uuna xukumayo aan yiraahdo uu hor socdo madaxweynaha dalka hayo Ramaphosa sidoo kale waxaa jiro xisbiga EFF
xisbiga uu hoggaamiyo wiilka daada yar ee Julius Malema iyo xisbiga cadaanka ay xukumaan ee la yiraahdo DA wixii warar oo ka soo kordho waxa halkan aad naga socon doontaan haduu rabi raali ka noqdo waxaan ahay Cabdi Rashiid Xuseen Karaash raadiyaha iyo TV ga Shabeelle magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 20 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة